مدحوينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو وحو سيرسمي حرق او غاتشري لسمع سوى لغو كردية عسبتل كقودة مغالة دهير جيسا كاسوى لغو طلق لأي بلوكان كقرقار كدق دقا او باهان وحنا مدحوينها حرق كتريستي سكوه هلين يحبنا كترسن قريه سوى سيرا دا ما يركا عاسمة دهير جيسا تليها عيدان كبليسكا يمسولين كلاو الترابضان وقررين بوحا مداشا الدهف ورأيكنا الله يقاسما يقود عسبتال كارجيسا أحمد عمر أسكر يسوقنا فافاهيي لسمها نية شقادة لقوقة بندورو ماشاني وحا يمودنا مدحويني كبدالي دونتا وحبادا هاوشا إيا أذيق اللوب بحيو عسبتال كقودة هرجيسا خاسهانا قرقار كدقدقا وحا نوغين قوب تيهوري إنا يحيد قوب عليليا أو إلا سقال سري روضا وحا رجينينا هلكن وكسور تقلا إلا كنتن سري روض إنا أي نغطو waxa kale oo bedelay dhismaha iyo habka loo qaabilayo bukaanka geestooda maayirka caasimada Hargeysa wasiirka maaliyadda Zamzam Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha shirkadda Albaraka ay dhismahan hirgelisay oo hadalka iska daba qaatay waxa daladoodi kamid ahaa maaha dhismiyo horeeyay aan u dhisnay xukuumadda intii aad madaxweyne ka ahayd koow waxa kamid ah amarti siinay maxay ugu joognood maanta furayso oo ugu tala galnay inuu qaado ilaa 5 dabaq kale si mustaqbalka aad dhul xulay noqdo looga sii faa'iideysto anagu dowlad hoos ahaan qaybta cusub ee la dhisayo waxaan ku deeqaynaa 20,000 madaxweyne 20,000 aan ku deeqaynaa inaynu helo gargaar degdeg ah oo la tartami kara caalamka ku way leeyihiin isbitaaladoodu oo insha Allah inuu ilaalin doono inuu sida maanta aynu ku furay uu sidaasi ahaado shaqo wanaag iyo nadaafad iyo si walba سليمان أحمد عيسى حقلته زي وزير كعافمات كسومالي لان ومضاش إسنكا اللي أي وحا ومدحوينا وقم هاد عليا سيدا وحوقا قبطي أريما عافمات كا وحان مدحوينا كاقم هاد علينا يا دلال كوين انتي حكومة دي نشرتي آدو قشي انكر لو قادو اديقيا دا عافمات كرنا لو قادو تايدا dhismaha iyo qalabka isbitaalada dalkeena markii aad aniga xilka wasaaradda caafimaadka ii magacowday isbitaalkan markaanu shiray wasaarad ahaan waxaanu ku sameynay isbeddel waxaanu aqoonsanay halku ka ahaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inuu noqdo isbitaal qaran ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madasha soo gunaanaday waxa uu boogaadiyay mas'uuliyiinta isbitaalka Hargeysa isagoona isla goobtaasi ku wareejiyay wasiirka caafimaadka Baabuur Ambalaasa oo dhismahani qayb ka ah hadway bay teelay maanta halka isbitaalka Hargeysa nabadno oo aanu furro hawshiisa qaybta hawsha faraha badan leh ay gashay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa boogaadinta uu soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka warqashay ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo qabashada iyo ficilkeedaba aad baan u soo jeedinayaa aamiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa waa xil la saaran waajib la saaran weeye waa waajib insha allahu tacaala ilaahay aanu ka badino meel qabto anaguna intiina ka gudboon aanu kasoo gudbi doono ka qaban doono insha allahu tacaala gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu siiyay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wacay Idriis Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.